xaqiiqadii runtii yacni janjiga oo dhacay oo xanuunkan la yimid waxay ahayd arrin aad iyo aad yacni ugu cusub muslim ahaan because dadka muslimiinta dhaqan waxay leeyihiin ka duwan dhaqamada dadka kale inay hab isisiiyaan inay isdhunqadaan inay maaragtay labadii qof oo kala maqnaata maalmo isku soo boodaan ismaxabeeyaan wixii way ka baxday meesha qof qof usoo dhowaada ma laha qof qof hagareeya ma jiro qof qof dhunkada ma jiro dadkiina waxaa waaye haddii gurihiina laguma hay karo oo yacni mentally dadkii dad caafimaad qaba ma noqon hadday meelaha worship ka imaanin oo aysan ilaahay caabudin ilaahay baryin oo gurihii ay joogaan marka wax weynay ka bedeshay arrintan dadka iyo communityga iyo meelaha lagu tukado oo worship places-ka meel ay ku tuka jirtay 2000 baa waxaa ku tukatay hadda 700 marka waxa anakin marka anakin waxaan sameeynay inaan adabti gareyno ama la qabsano oo aan dadkii u kala soo binno meeshii jumcada hal jumca tuka jirnay 4 ama 3